aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhawaada meel kastaad ku sugan tihiin. Dadkeena dad badan waxaa ku jira ay ku dhaceen xanuunada xagga maskaxda ee ka dhasha mahadhooyinka dadka soo mara dagaalada, duruufaha adag ee nololeed, waayaha qallafsan ee qofka soo maraya, fakhriga, ma garanaysa qofka oo cidlada ama wehel la'aanta, ciriiriga iyo diiqada, waxyaabahaas dhan waxay ku keenaan inuu qofku nuglaado oo aanu qaadi karin ma garanaysa xamilkeed qofku ma garanaysa dee ama dulqaadka ama deganaanshaha inuu dadku qofku aada u nuglaado, wax badana dhibaan, wax badan aanu qaadan karin, hadalada qaar dhibaan, qof caara badan, mararka qaar ma garanaysa inaan aggressive wax loo yaqaano, qof yacni aada u kacsan. Marka waxyaabaha muhiimka aad iyo aad u muhiimka ah dadkeenu wadadaadu hadal cadcad, waxaad arkaysaa qof hadal erey lagu daweyn karo, in erey kaloo berber yaallo qofka noloshiisa duminaya in la adeegsanayo. Marka qofka inuu baahan yahay, marka allahu naxariista dhaktar aadan yuusuf bakur ayaa beri aan wareystay baa waxaan ka qoray dadkii dagaalada soo galay jabhadii, yani qof waxa laga qofkaasi inuu ka sheekeeyo, waxa laga deynay inay maskaxaan saameyso taroomo qofkaasi qabo, laakiin uu ka sheekeeyo waxaasaa dhacay, sidaas ahayd, halkaasaan marnay. Marka wuxuu qofka marka la iska dhageysto, qofkaasi uu nafisayo waxba ka baxayo, laakiin hadda lagu raado arwaa faankaaga waxa gaar naga tag, wuxuu wax laga yaabo qofka inay ka qaldantaba, ma garanaysaa, yani in culays iyo saameyn xagga maskaxda ay ku noqoto. Marka innaga waxaa qof u baahan in dadkeena si cilmiina looma daweyn dad badan, ma garanaysa, dad badan u baahan in si cilmiina loo daweeyo, in la dhageysto, in xaaladoodii dib u dadayn lagu sameeyo, waxa loo yaqaano rehabilitation. Qofku maxaa weyn dadka dee waxa weynaynayn sidii jirka loo daweeyo ayaa maskaxdana loo daweeya. Marka waxa weynaynayn dadka qaarba waxay u baahan tahay in jawi degan la geliyo, in ma garanaysa aad loo wareysto maalin walba hadla, deedna qofku wax badanoo diiqad ku keenaya ka baxaan. Innaga laakiin subxaanaka yaa cadiim, waxaad arkaysaa qofkii oo yacni hadallo kulkulul eeday, waxa laga yaaba dadka qaar inay intaa wax eedaynayaan, waxa ka qaldamay isaga xakamihii qofku inuu isqabto ama uu xakamay, waxa laga yaaba xakimihii baa qofka intaa waxba uu eedaynayaa, wuu hadlayaa. Marka imika dad badan oo xitaa muqaaladan tooska ama lifeafka ee baraha bulshada soo gala, dad badan ba waxay ku kalifisa inay nafisaan oy dadka wax la wadaagaan. Marka dadka qaar waxaweyaan uma dhisna umana diyaarsani sidii wuxuu sheegi lahaya, laakiin waxay ku kalifisa qofku inuu wax saaro, inuu hadlo, inuu dadka waxu sheego, inuu ma garanaysaa. Marka halaysu turo, halaysdhegeysto, halas maqalo dadka noocaasa waxweyn iyagana ha loo turo. Hadalladan laysku xagayay ee aan laysaga naxayn, maganaysaa waxweyn erey xulashadu aad bay muhiim u tahay, erey wanaagsan oo qofka qalbigiisa dejinaya, naxariis gelinaya, noloshiisa badbaadinaya, maganaysaa caafimaadkiisa badbaadinaya, ha la xusho. Ereyadan hanaqa laysku goynayay ee maganaysaa ee naxariisu subxaanaka ya cadiim ay ku yartahayna waa tala ahaan raallina ahaada, hal iska yareeyo. Marka dadkeena dee waxa qof walba in cuslaynaysaa saaran, qof walba in baa ku raran, yacni nolosheena wax weyn aafoy daga, waxbaynu soo galnay, waa la jabay, waa la qaxay. Markaasaa waliba qurbaha marka timaado waxaad ugu imanaysaa kii soo qaxay, kii soo qaxiyay isugu yimi, ma garanaysaa, oo meel layn ka wada galay, waddan iska dhiibay, ma garanaysaa, inaan yaa maqaaxi isugu imanaya, way dhacday, ma garanaysaa, calaa kulli xaal si kastaa u dhacdayba. Marka waxa weeyaan waxaanu jeen caana daatay dabadood la qabay, taleeda ugu xun bay tahay in marar badan maskaxaaniyan aad laysu dhibi oo laysu naxariisto, aad laysu turo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waa Cabdishakuur Maxamed Buuse oo idinku dhaafaya si heer saraabad salaamatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.